labada gacmood baa dhinacaygan midigta ka soo baxday, sidii naag dhalaysa oo kale. Baa qof saanu gacmihiisa leeyahay, anigu ma arka wejigiisa, laakiin gacmaan arkaa, saas labada gacmood baan arkaa oo geeskan la iga hayo. Ilma iga soo baxay marka, baan iri ilma iga soo booday. Ilmaha marka iga soo baxeen, ilmuhu dhinac waa ka jawaan. Jawaanada waa taqaanaan, jawaanka baroonka ah oo jawaan jawaanka ah buu dhinac ka yihiin. Dhinaca kale wuxuu ka yahay ma arko, laakiin dhinaca aniga ixiga waa jawaan. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أخيرا تشرفت عليكم على جنبك بدأ من دي السود وهذا أنت هوري نورج وكتيب أما سنتين أنت كلا إيجا نحلمنا هي كسر وهذا جنبك بدأ من دي هدي إله إدمو وحان دوليا إن أنا إذي لو ذا هو أما إذي دي سود بيو معجزة الله تستيق ما مليون إيضا أو كشن كيلة سن معجزة إيضا إيه أيا وحا أي تري ستان سوسة وطر ما كوري وحيانا إلا إيضا في سنة معجزة وشمعيه la rabay in aan saddex bari fasax qaadano. Su'aalaha la isweydiinayay, su'aalihii markay dhammaadeen, shaqo waa kacay, si baan u kurbooday, waa walwalay, meesha baan ka kacay, qolkaan tagay, suuratul baqaraan daartay, dhagahan gashaday, wardi baan bilaabay, sariirtaana tagay, indhahaan isku xirtay. Marka awood baa i fuushay, wax badan oo badan oo badan oo badan baa i ruxay, waa la i ruxay. Markaas waxaan joojiyay astaghfaartii, waxaan bilaabay laa xawla walaa quwata, waa la iga daray, waxaan bilaabay aayad kursidii baan waxaan arkay anigoo sheekhi quraanka akhriyayay ka cod dheeraaday oo saan aayad kursida u qaadayay qaylo baan ku bilaabay. Waxaa iga soo dhex baxday gabar dhalinyaro ah oo aan da'deedu adiga 20-kii gaarin oo timo dheer leh, waa sii jeeday. Waxay qabtay cambuur gaaban, qaarka horena ka madow, inta kalena barabara kale, iyadoo niikinaysa iga soo baxda. Markay intaa iga soo dhex baxday, baan waxaan joojiyey, waa waayey, way soo baxday. Dhinacaygaas dhinacaana u jiifay midigta ah, dhinaca bidixdaaba iga soo baxda, iyadoo niikinaysa ciyaaraysa. Marka sidii hilaacii bay idhaafta. Qur'aankii marka waa igu socdaa, waa dhageysanayay, dhaguhu iigu jiray. Markay idhaaftay, markiiba waxaan joojiyey anigii, tabartaba iga dhacday. Astaghfirullah, alxamdulillah, intaan iri waa gam'a. Waxaan soo toosay duhurkii, markaasna subaxii bay ahayd. Markay qur'aanku dhammaado, anaga waxay noo tahay ilaa 8 subaxnimo bay ahayd. Duhurkii baan soo kacay anigoo fudaydka aadiyaab ugaysid. Alxamdulillah, dhowrkii bari oo qur'aanka fasax aan ahayn, aad baan qur'aan badan layla dagaalamayo, xijaabka la iga furayo, haddaan xataa leefka soo galo aan arkayo in lay ataagayo, aan iska ooyayo, aan baqayo, aan walwalayo, aan mataqaanaayeyto wax badan oo nolosha u daran aan arko. Maalintii qur'aanka aad bilowday oo dambe, anigoo waxaan soo galay qur'aanka mahmeynkii oo dhan ooynayay, wax aan tabanaya aanan garanaynin, oo inta iska ooynaya subaxii qur'aanka noo bilowday, waxaan bilaabay. Waxaad i weydiisay subaxii, su'aal baad i weydiisay, gabdho badan baa waxay dhaheen codka iyaga hala gooyo. Markaasaad aniga su'aal i weydiisay, waa anigii kulahaa, waa kuu ogolahay sheekhow, waxaad doonta isku samee. Cajaladaha la duubayo codkayga waxba ha ka jirin. Subaxii ka dambeeyey waxaa iga soo baxay laba gacmood baa dhinacaygan midigta ka soo baxday, sidii naag dhalaysa oo kale. Baa qof saanu gacmihiisa leeyahay, anigu ma arka wejigiisa, laakiin gacmaan arkaa, saas labada gacmood baan arkaa oo geeskan la iga hayo. Ilma iga soo baxay marka, baan iri ilma iga soo booday. Ilmaha marka iga soo baxeen, ilmuhu dhinac waa ka jawaan. Jawaanada waa taqaanaan, jawaanka baroonka ah oo jawaan jawaanka ah buu dhinac ka yihiin. Dhinaca kale wuxuu ka yahay ma arko, laakiin dhinaca aniga ixiga waa jawaan. Ilmihii markay iga soo baxeen, wax faahfaahina ma arag. Laa xawla walaa quwata, qur'aankana waa igu akhriyeysay. Ilmihii waa idhaafeen, meelay aadeen waa waayey marka, waa iga baxeen. Laakiin maxaan dareemay,
dhinacaas gumaarka, dhinaca kale dhabarka, nabar baa iiga taagnaa maalmihii labadii beri oo naga maqnayd oo dhan, sida nabar foolanayo kale la iiga hayay. Marka waxaan dareemay in xanuunkii iyo nabarkii ihayay inuu iga ba'ay, waa ka caafimaada. Waxaan arkay sheekho wax subxaana wa tacaala ka weyn yahay waxa igu dhacay, ilaah weyna waaxidka baa caadil ah, wax walboo dhacayana ilaah subxaana wa tacaala hadduu caafimaadku siiyo wax caafimaad kaa hor istaagi karaa ma jiro. Waan googo'ay jirkayga oo dhan, wuxuu ahaa maalmaha qur-aanka igu bilaabaysid, barcad iyo barmadow, gabdhaha aan wada socono intaan sawiraan tusi jiray, aniga dhan jirkaygu waa gadoomi. Waxa uu igu dhacay wax aan ka yaabay markay iga soo baxeen kabacdi, sheekhow waa walwalaa, waa kurbaysnahay. Wiig labadan bari qur-aanka markaad akhriyeysid, horta waan degay. Salaadii awal waan bilaabay markaan qur-aanka igu bilowday, maan habeenkii ka horreysay aan lacagta bixiyey, baan habeennimadeedi cishihii bilaabay. Salaadaydii ma joojin, laakiin salaada keligeedan faralkaan tukanayay. Waxaan bilaabay inaan sunno bilaabo, sunnaan bilaabo. Sunnaha awal ma ogolaan jirin, labada ragcadood oo subxiga ka horreysa mooyaane inta kale ma ogolayn. Hadda waxaan bilaabay inaan salaad walba sunnaheedi tukado. Waxaan bilaabay salaatuleyl. Hadda intaad qur-aanka ii akhriday xalay, saaka sidaan salaatuleyl u kacay, waa ku tukaday subxi, qur-aankana waa ku soo gala. Habeen ka horreysana salaatuleyl baan tukaday. Intaad hadda qur-aanka igu bilowday, laba habeen baan salaatuleyl u kaca oo la ii kiciyay. Xala waxaan u kacay iyadoo wax ololaaya iga soo baxayaan, qur-aanka habeenkiina baqaradan daarto waagaa iigu bariya, alaarmigaygaa ku qayliya iyadoo sida iigu daaran. Waxaan arkay waxbaan habeen, waxaan arkay xalay waxbaa raba inay iga soo baxaan ololaya, wixii marka iyagiyo ololayaan toosa indhaha kala qaada. Musqul baan galay, waxaan duceen iskhaafiyo sida hurdadii ku noqdo, waa la ii diiday istaag oo tukaan la igu yiri, kac tuko ilaahay bari intay xilligan waa xilliga ilaahay soo dhowaado, oradoo tuko. Qur-aankaygii baan soo qaatay halkaanaan dhigtay, waa soo weysaystay, waa soo cadayday, waa tukaday. Sidii baa salaad subxi ku tukaday, anoo wardinayaa salaadii la ii gaaray subxiga waan ku tukaday. Waxaa la igu yiri maani dhoweyta sheekhow, anigu waxbaa ila hadla, waxa ila hadla maaqaan, ilaahay baa kulle ii soo diray. Waxaa la igu yiri meesha lagaa asiibay ribad qaadato. Waana run. Hadda ka hor ribada waa la iga daadiyay 2008-kii, 2007-kii baan waxaan ka soo cararay labadeydii guri oo aan Minnesota ka gatay, oo midna anigu aan deganaa, midna kirella iigu jiray, baan waxaan ka soo cararay iyo gaari baan watay. Gaariguna ribu ahaa, labadaas gurina ribay ahaayeen. Waxaan imid Arizona daanan usoo carara 2007-kii, waa ololay, waa wax kastaa igu dhacay. Waxaasoo dhan waa habeenkii markaan seexdo gaari baa korkayga mara, haddaan meel cidla seexdo wax qaylaan ku dhex jiraa, magam oh, hurdo fiican ma seexdo, lacagta aan haysto ma malayn kartid, farxad kuma nooli, waan dagaalamayaa, gabar yar baa ii joogta waa iga carartaa, wax aniga dhan waa ololahaya. Waa ka soo carara. Waxaa la igu yiri meesha aad ribada ku gashay xataa ka tag, guryahana ka tag. Gabar baa igu tiri abtigay dhalay markii hore, maasha allah se ii lahayd, bay tiri walaalay ribadoodaan ku rabnaay maa noo daysi. Saa waxaan walaalay dembigu anuu igu socda, adiga miyuu kugu socdaa? Horta sideedaba waxaa weeye ilaahay ciidamadiisa qof mataqaana oo kuma lahan mid alle wuxuu doono iyo ilaahay ka dhigaya. Wamaa yaclamu juluuda rabbika ilaa huu, qof garanayo ciidamada ilaahay ma jiro. Mas baa lagaga dhigi, hangarla lagaga dhigi, ruuha dayr baa lagaga dhigi, wax walbo dhan. Marka maamulyuun waa qof caan ah oo naqaanay baraha bulshadana mataqaana aad looga yaqaanay, inta badanna mataqaana waxyaabo fara badan mataqaana looga bartay oo dhaqmo kala duwane. Laakiin haddii aad xasuustaan hadda ka hor jalalka Bidaan Media waxaa soo geliyey muuqaal aan kaga hadlayay maamulyuun, kaasi oo ahaa difaac aan difaacayay iyada xaggeeda
oo aan lahaa walaalayaalow yaa lagu waadide bal loo tartiibiyo. Dhanka kale isagana sheekhi Qur'aansaar kama taqanaayey u waday sheekh muxuu ahaa maxamed ista yaa isagana waxa uu ka dalbaday bulshada Soomaaliyeed dalkaas ay joogaan in muuqaaladii anshaxumada ahaa ee qaabka darnaa ee leeyahay Maxamedyuun in iyagana laiska tirtiro oo mataqanaayo qofkan ilaahay kusoo noqday in iska daayo. Ana ilaahay subxaana watacaala darti buu weydiisanayaa qof walba oo video qaab daran ka haya Maxamedyuun in uu delete gareeyo, inuu tirtiro. Haddaad ku sii farxday inaad sii haysatana waxaad ogaataa rasuulku ballan buu qaaday salawatullahi wasalaamu calayh, ballankana ma jabiyo. Daawadayaal, waxaa intaas aan soo gabagabeynayaa barnaamijkii aan kaga hadlaynay mucjisadkii Sayid Maxamedyuun. Intaan barnaamijkan gelinno, waxaa idinkaga taasaasi nabadgelyo.